madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta wuxuu si rasmi ah xalay uga jiray dhisme laba dabaq ah kooban oo loo baneeyay wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland. Munaasabadda xalka jarista lagu qabtay xarunta wasaaradda horumarinta beeraha ayaa ugu horeyn madaxweynuhu kormeer ku sameeyay xafiisyada kala duwan ee dhismaha cusub ka kooban yahay, iyadoo ay mas'uuliyiinta wasaaradda beeraha Soomaaliland warbixin kooban ka siiyeen madaxweynaha. Ugu horeyn wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Said oo hadal kooban ka jeediyay munaasabadda ayaa waxa uu uga tusaaliyay kaalinta mugga leh ay wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland ugu jirto dalka, iyo sidoo kale dadaalka ay ugu jiraan sidii wax soo saar beeraleyda kor loogu qaadi lahaa. Markii hore wasaaraddu ahayd wasaaradda runtii bilic ahaan iyo shaqaalaha wasaaradda ugu hooseeya ku jirtay, laakiin maanta wasaaradaha way wasaaradda ugu horeeya ayaan ku soo beernay xagga bilicda iyo xagga shaqadaba. Mudan madaxweyne wasaaraddu waa wasaaradda wax soo saarka qaranka, waa halbowlihii qaranka runtii uu ku faan lahaa. Haddii roob wanaagsan aan helnana wax soo saarkeenu aad buu wanaagsan yahay, haddii roobku yaraadana wax soo saarkeenu hoos buu dhacaya. Marka caqabadaasi aan ugu gudbi lahayn baanu runtii inuu ku jirnaa aanu u samayn lahayn debiyo xidhaanadan. Mashaariic badan baa socota hadda runtii, oo aanu rabnay inaan biyaha ku hakinno oo kaabijka ka socda. Marka runtii madaxweyne wasaaraddu 4 sano ee xilka madaxweyne aadaysay tallaabooyin badan bay hore u qaaday. Waxaanu samaynay madaxweyne oo iyadna nagu aan doonayna inay wasaaradda kale naga daydaan. Halkan dambe waxaanu ka samaynay barkad oo qaada aan ugu talagalnay inay qaado ku foosto oo biyaha waxaanu xidhnay wasaaradda biyihii dhulka ku dhici lahaa dhan waan xidhnay majaroradii oo dhan barkadaasaan isku geynay. Siirba waddanka dibaddiisa ka soo geli jiray, waxaanu aragnay inuu siirkan dibadda ka imanayo isbeddel carradeena ku keeno madaxweyne. Marka dibadna waxaan go'aansanay inaan qaybta Soomaa siirka samayno. Dibadna waxaan haynaa ilaa 1,000 kiis oo imika siira, oo aanu rabno bisha 3-aad marku roobka intuuna bilaabin inaan gobollada dalka oo dhan u qaybin. Anaku abuurimu noo yaalla iyadoo gobollada loo qaybin doonaa. Dibadna siirkii waddanku lahaa ee hore oo jinaalkii ayaanu dib u soo celinay madaxweyne. Waxaan ka maarmaynaa wixii dibadda inooga imaan jiray. Ugu dambeyn, geesta kale madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhinaciisa sharaxay waajibaadka qaran iyo shaqada laga rabo in wasaaradda horumarinta beeruhu bulshadu qabato, iyo sida loogu baahan yahay inay bulshadu ugu xidhnaato. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka digay dhulka bannaan ee xoolaha lagu oodiyo iyadoo aan wax laga beeri jirin. Waxaanu amray wasaaradda horumarinta beeraha inay aqbalin oodaasi xoolaha daaqa looga dhigayo. Marka hore abeerad ku aqbalinayaa gurigan cusub iyo xafiisyada cusub ee sateen maaladu idiin maalgelisay, aad iyo aad baan ku aqbalinayaa. Baryahan dambe waxaan ugu batay inay meelaha qaranku la yar hooseeyaan qof uli meelulayana aad u dhalaasho. Taas sax maaha, meesha qaranku leeyahay waa inay ka muuqaal badan tahay oo qaran matashaa waa hagaagsantii. Waad ku aqbalinayaa guriga qurux badan, waxaan ku rabnaa inuu shaqo qurux badan u qabto. Shaqaalaasi uu kaxeeyo qurux badanna waxaan rabaa inay wax wanaagsan soo saaraan. Haddii kale dee waa qalfoof guri qurux badan iyo suul qurux badan iyo inuu yaroo dhan yaroo aad u xarboonaya. Haddaan wax badan ii soo saaray waxbay tarimayso. Qofkii waa inay camalkiisa wuxuu soo saaraa ay qurux badnaadaan baa bini aadmi wanaagsan. Haddii aad diintaasayna faraysa qofka camalkiisa waa inuu mid wanaagsan noqda muuqaalkiisa wax ka wanaagsan in wax soo saara. Beeraha waajibaadka saaran waxa weeye kow, dadka maanta adduunka dal wale wuxuu ku dagaalamayaa inuu cuntadiisa helo isu kaydsado. Qofkii aan cuntada haysan waa loo talinaya. Waxaa laga yaabaa cunto aanad beeran karayn. Covid waa dhacay, adduunka kala xidhmay, dadkii aan waxba beeran daawo baktiya ama silicbay ku dhawaa ayay ku dhammaadeen cuntadii qaaliga u daydayaa. Marka waxaynaan isku diidanayn dalkeenna cuntaynu ugu filan waa laga soo saari karaa. Mas-uuliyadda in la soo saara cidda qaabilsanna waa wasaaradda beeraha. Wasaaradda beeraha lama raba, kama rabna iyadoo inay noqoto wasaaradda wax beerta. Waa laga saaray inay shaqaale badan iyadoo beeraha gasho. Waxaa laga rabaa inay qarankii ku hogaamiso inuu wax soo saaro. Labadii sano hore waxaan isku daynay inaan dadka tuusino pilot projects beera tusaale ah. Taariikh hore raacno ilaa 6 kii oo beer iyo xaaxi iyo wajahan ka bilow. Wax badan bay tartay. Dadka waxa arkeen wax la beero kale way soo jeedisay. Laakiin inuu dadka wax soo saar xoog la soo saaro ayaan u baahan. Taa micnaheedu maaha waxay sistemkeena ugu dhacdaa. Dhulkeenu xoolo daaqeen buu badan yahay. Marka imika waxa dhacday beeraha la doonaya beeraha la abuuro nuula meel buu iska ootay. Xoolo waa laga ooday beerihii, waxna lagama soo saaray. Wasaaradda beeruhu haddii ay beer bixiso waa inay ka hubsataa oo ogtahay meeshaas inay beer ku habboon tahay. Laba, sanad ugu badan gudaheed waa in meesha wax laga soo saara. Haddii ka dhul xirashada, wasaaradda beeruhu waa inay tallaabada u horeysa iyadu qaadaa meeshaan beer ma tahay
كان هلا ليس كثير ما حد صار تروح أبا حوار ده قوي ما روك الله حيلته لكن روك الله هني بيادرا ليس غبي سوى لا ديب شجرسة مسؤولية كوباد إذا كان صار روك واحد وهي هو قام تدرك وحص صار هنا كإلى صار روك اللي حني مراهي الحين هاي حمسة دلها تلفيش إن كمان حبنا عن السار مقالة هرجيس.